السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي وإذن السلام ما شاء الله وإذن كم هات إلنا سعشرينة إن شاء الله. أنت دمان الله عافية، أنت دمان الله ونحرسته، أنت كلان إلهي لبها كهاي كل جيب بحفظ الله إن شاء الله. ملك استجوكتين ما أنتو حاربا إنا ما دام صون كبري أو يهي هدي إلهي يراه وحبضن سبوس إبرئي وحلي أنسوك كرنة dadka marka hadho waxyaabo iska cunaanay rabaan insha Allah hadda haysto hadu guriga buskud ku yaalo ani buskud oo meesha kugu haray xataa ama oo ku yaalo macnaha si aa wax yar oo iska macmacaan oo sameysan lahayd oo hadho markii afurka ka bacdi la cuno insha Allah. Wixii ugu fudud oo markaas aan isleeyahay waa la jeclaana aan idin la wadaaga hadii Ilaahay raad digsigeygana waa wataa waa kana. Intu waxaa ku haysanaa chocolate, dark chocolate waaye waakana dark chocolate waaye ya waakaasa dark chocolate, dark chocolate waaye ya 200 oo maxay ahaytoy gram waaye. Marka intaanan ka reebay intaana wax kala ka samaysan doona halkaas fuqaan ka reebay kaas inti kala waakaasa hadii Ilaahay ra waakaasa inta ku rida waxaa qoray waxaa koran ku daraa insha Allah 2 koob oo caano ah waakana ya caanaha caanihiina caadiga ahay waa baluuga ya waakaas 2 koob intaan ku shubaa hadii Ilaahayga waxaa umaleysaa in lagu soo cabiray ya waakaasa 2 koob waayo maasha Allah waa dhamaaday insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro hadii Ilaahay yiraahdo saala haala vanila hadaa haysanin heel hadaa haysanin qorfo waxyaabaha adi jeceshaa isleedahay ama aad jeclayn ku darso wixii caraf ah jeceshaa laakaada vanilahaas ahaaya aan ku daraa hadii Ilaahay yiraahdo waakaas. Waxaa inta ku jirto sokor ya sugar waaye sokor waaye waa taasa waxaan ku daraa 3 qaado because buskudka iyo waxyaabahaas dhan ayaa waxooda macmacaankooda oo ready lahaa iyo chocolate-ka iyo ku xisaabtan insha Allah. Dabka saara waa intu si soo noqdo dabku saaran yahay intii uu karkaray waxaan rabaa inaan idin kala hadlo maxayd waxyaabaha soo kordha maalmahan oo yacni jiro. Midda ugu horeysa alxamdulillah dhimashadii sidii hore waa laga roon yahay insha Allahu waana laga sii roonaa doonaa. Biigii hore oo macnaha markii ugu horeysay waa ka gudubnay alxamdulillah. Qofkii Ilaahay u qorana Allah u naxariisto, qofkii kalena Ilaahay ha caafiyo. Hadda waxay dhahayaan macnaha tii labaad oo dadkii isbitaalada kasoo baxay ama markaasi Ilaahay caafimaad soo siiyay yacni oo markaasi oo ka imaan karto camal ay ka walaacayaan. Marka waxay dhaheen maaska ha la xirto, qof kasto maaski inuu xirto waayaa la dhahay. Social distancigana say heedba aad ka sikato dadkii, maaskigaadana aadan iska iloobin in la xirto. Wasiirka caafimaadka maruu ka hadlaay maaska ha la xirto dhahay, waa lagu celceliyay taas. Weli waxay dhaheen waxaa laga yaabaa maaskiga la xiraayo inay yar qaadato, hal sano inay qaadato xataa. Marka haddii Ilaahay caafimaad nasiiyo alxamdulillah alshukr, haddii oo macnaha rabbilcaalamiin wax kastaba marka kor iyo hoos waqtigii hala furan dhaan oo iska furaynaa laakiin waqtigii hala xirtan dhalla dhahayna aan xiranno insha Allah maaskiga. Taas waa mid. Waxaa kaloo la sheegay oo horan aan uga hadlay maalin maalmaha kamida vitamin D-ga, maadaama marka horeba annaka dadka vitamin D-ga ku yaryahay aan ahayne oo markasta aan nala dhihi jiray vitaminkiina waa yaryahay oo aan marka horeba dhibanayn. Hadda waxaa la dhahay chances-ka oo vitamin D-ga dadka uu ku yaryahay coronavirus-ku waa u sahlan yahay. Marka vitamin D ha la cuno la dhahay, khaasatan dadkeenaan oo maxay ahayto afrikaanta ah, vitamin D-ga ha la cuno. Dhaqaatiir badanaa ka hadashay iidana iskana ilaaliya, mar horan waa ka hadlay dosage-ka tirada badan iska ilaaliya, dosage loogu talagalay wiiga oo maxay ahayto isbuuca ama maalinta cun, because ogow kelyaha iyo baarku waxyeelaa markuu tirada ka bato. Marka insha Allah vitamin D-gaasna hala cuno, qofka loo qoray qofkaan loo qorina dosage yar ha qaato. Tan saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye insha Allahu
ماسكاسنا واش شيغي دمشدني الله الحمد لله انت كجرتو هدا جيرنا الله ككيو اسبيتالاد ددكي تغاين يرادين الحمد لله مركا ان شاء الله والو غودبا مركا ساسمي ماسكغان هلا سو نينكاستا هكتو دوغامدا كغتا ميشا كيليسين كغتا غلو فيسكيني ماسك ها ايلوبينا فيتامين دي غن يال ايلوبين ان شاء الله كلين رمضان ان شاء الله تبري واي غير كو كوسومو او كو افورو الله نغا ديغو ان شاء الله دباتين الهي هنو شرطرو الهي اذنكيس ها انتو حكو هيسنا كافي غان يا اني كافي اهي ستيت قصب معها انو كان نقد لك كافي للربا يا باكنا بكير غان دي الهي يرا انتنا وحنكو درا لبقات سكر باكاسا كتل كواي وام وام وتر واي كتل كواي كان بيئات وكرول معها بيئة وحوغاير قندع هواي يا واكاسا ان شاء الله انتو سنة على وجه دينا امليها يا جوكوليت كي يعانيه يفنيلي هواي السكر تيرت واكاس وسو ادكانوين كواكاس للصعبة هابا هنا كافي وأديسين هل كافي لو لو قادو سكر يوحان كدري هل قادو كافي إيه؟ انت كشوا انت دلدان سيئو فضيسة ان شاء الله واكاسا انتوسا سيدا عن واحكا يارو ان شاء الله كان اسكسوقات توا سوق الوجي يا واكا ساسا اوغا ستيك ستيك عمل واي يعني دريرة حوك مو اها اوغا وا دك دك واي ان شاء الله مركا على سميها هدي الهي يرا بسكت واكنا رال اهو ناسفي عن وجي دينا امريها بسكت واكنا يا واك بسكت بسم الله واكاس واكاسا واك كافي لي واي مجدين واك شو واك كركيسة واك قوقيها إن شاء الله واكاس كبعدين واك كرمها واك شو واك كنا شو وحوين معها مجدين جيت كيو قلاها تن لمرا إلا سرت أي كأل سنتو إلا دبق عن كأل سنو وعوضينا الشيكلة يا مركز وحيا يعني ددن كلا وكفي كفي وكوغلو مركز رال هذا أنا دائم تصح كبعدي أنا صو صميتون إن شاء الله واقص وجدي ساسا كسو ولا مرك ها واقصا هات رال هذا هات وحن صميها بسكت واكل الجبنة يا ساسا وقلنا ميلا هاستنا بوبوحنا يا بسكت واكل الجبنة ماشي صن بوحنا إن شاء الله يا وان تصيها ان شاء الله هاوا كنا واوجدين يا ان شاء الله دوول كان جليها دوول كان انصارا فريزر كان جليها ان شاء الله سو دقينا هاوا كنا واسو بخي كان شوكولات كان انصو هولي واي يا
milk chocolate aan soo hooray waay waa kakii oo birtaasaan ku soo hooray ya waa kaasaa maasha allah intaan ku shubaa ya waa kaas buskud alla buskudkii kuu yaalo kofeyga haddaan haysanina time ha iska dhamin waxaa kalaa ku samaysan kartaa insha allah waa kaasaa markaa saas oo la socda yaro waxaa kasoo baxaya uu qaboobano maxay ahayd buskudkana kii meelaha ku yaala ika awooda soo dhaadaala ya aku samayhe marka waa intusiha waa kana aada waa kaas maashaallah waa kaasa maasha allah hada waa kaasa waa kaas waa ujeedi ya marka waa kaasa insha allah hadaa jeclaatiin like saara commenti kasoo qayb gala share samee waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin waa kana ice cream ani ice cream ah haysatid hadaadan haysanin kaligiis waa cuni kartaa maasha allah ya waa kaas ninkii halaas cuni meesha u socdo ya raalli ahaada ya waa kaas insha allah ninkii halaas cuno waa kaasaa qabowgaada maasha allah buskudkii guru kuu yaala le waaye ya waatana chocolate-kii waaye oo asna oo in dhahay jab yaraan kariib ah aan asna fiiqay marka waa kaasaa insha allah waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ila socotiin like waa idinkaga mahad celinaa sheerka aad samaysiin iyo like iyo comment maasha allah aad iyo aada idinkaga mahad celinaa xafidullah nin walba meeshiisa insha allah berina ramadaan waaye insha allah ilaahay kuu ku dhameysto oo kusoo maxayd iko nabad qabo oo dhibaatadan iyo duumadan iyo ilaahay ila laab ahay oo naga maxay ahayto inagu nagu shartiro ilaahay idankiis allaha ka dhigo oo anakoo nabad isku soo noqono oo cimri iyo caafimaad ku wada sheekaysano insha allah qeyr badana idiin dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.